كليها قيبتا قبل كمودو جاي مامول كاقل مودو قانشالا دحي قاسين شردون علي ايا كبر بحياي هول قلق عيدا مادا دولة سوماليا قار اهان كوا بوليس كا اي كسمايان مقالا دا قال قعيا حرنتا قبل كمودو هول قال كان عيدا مادا اي سمايان ايا اها كوا لقو حقيجين اي امنيقا وحانا اسكا كاشداي هول قال كان عيدا مكا كلا سعدا مامول كبود لان ايا قل مودوك او قرب كهل ايا عيدا مادا دانب اي دولة سوماليا waxaa inta uu socday lagu soo qabtay ku dhawaad 60 ruux oo ciidamada baaritaano kala duwan ay ku sameeyeen taliye qasin shirdoon cali ayaa sheegay in howlgalka uu u dhacay si nabad ah waqti dheerna uu qaatay laguna xaqiijinayo amniga guud ee magaalada isagoo dhinaca kale tilmaamay in ay wadaayaan howlgalka inta ay ka suulinayaan maandooriyaha waxa uuna bulshada ka dalbaday in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan arhamarhim ee howlgalkii xalay aan ka galnay magaalada Gaalkacyo wuxuu u dhacay si fiican oo sidaan ugu tala galnay howlgalkaas ee waxa ka wada qayb qaadanayay ciidamada kala duwan ee Puntland iyo ciidamada galmudug sida ciidanka booliska iyo darab marka ee howlgal waqti dheer qaatay buu ahaa sida aan u qorsheynay buu dhacay marka alxamdulillaah aad baan ku guuleysanay howlgalkaas inaan dad badan waan ku soo qabannay marka baaristiina way socotaa oo dadkii wari lama kala saarin howlgalka wuxuu ku saabsanaa amniga magaalada Gaalkacyo dhinac kasta ay tahay amniga wax kasta oo amniga wax u dhibaya culayskuna halkaas u badnaa dhinaca argagixisada u badnaa in wax u dhumaalaysana in magaalada laga qabto amniga guudna baa la sugayay qasadeen maba noqon in la daayo marka sabab wadayna inta aan marka sabab inaan wadna arna kaas ma joojinayna waligay inaan ka suurino maandooriyaha iyo daraagiska ma joojinayna howlgalkiisa kaas in waxaan leeyahay amniga halaga shaqeeyo ciidamada garab hal la siiyo ciidamada amniga garab hal la siiyo amniga wuxuu dan u yahay magaalada wuxuu dan u yahay ummad oo dhan buu dan u yahay marka dhinac kasta ay tahayba dadka waana iska kaashadaan amniga dadka Gaalkacyo Sahra Cabdi Xuseen Warbaahinta City Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani Warbaahinta City Jawhar